tagarayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa maalintii labaad isugu soo baxay beerta xurriyadda ololaha doorashada madaxtinimada Soomaaliland waxaana shacabku halkaasii ku soo bandhigeen cududdooda taageero waxaana halkaasii ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga wadani iyagoo u jawaabay eedeymo ka soo yeeray murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye Muuse Biixa Cabdi oo uu jeediyay dhiggiisa guddoomiye Cabdiraxmaan Cirro sidoo kale waxay mas'uuliyiintu shacabka ugu baaqeen in codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka ee wadani diyaar uma lihin cidina dooran mayso waxaanu leenahay walaalayaal waanu ka weynaanay Soomaaliland isku diri maayo ma rabo inaanu dib u qaxno ma rabno inaanu ku noqono taamamkii shacbiga reer Soomaaliland mandaqada waxa ka socda iyo Soomaaliyadu sheegaya halkay taagan tahay oo maanta dilmeeyadaaba u baahan wax wax la qabtee maanta camar iyo Soomaaliya wax dilmiye halkan ay u qaban karaan ma jirto isaga ta dilmiye muxuu ahaa aragti la'aantaas iyo deminimadaas waan ku ogaayay waxaan islahaa Barofeesar Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxoogaa u sheegi doona aanu garanno inuu xaara wax ku doonayo aanu garanno inuu been wax ku doonayo aanu garanno inuu isku dirkeenna wax ku doonayo ummadda reer Soomaaliland waxaan leenahay waxa way fahamtay horay uga ilbaxday beentaada iyo ku tumashada sharciga iyo musuqmaasuqa goob kastoo hantida ummadda lagu hibinayo aad goob joog u ahayd ood ilaa abu dambe iyo maaraadka u raacaysay ood xaqil qalinka wax ka qaadanaysay maanta ummadda Soomaaliland kugu aamini maayaan inay taladooda ku dhiibaan wadani wuxuu ka taagan yahay xamar halkan ee ka taagan yahay yaa loo hayaysiinaya xamartu waa tiye Soomaalilaaley midooba nabadgelyadiina ilaashada koole ilaa koole xisbiga dad uu doonayaa waa kan waa wadani waxaan leeyahay waqab shaadicaya ka wada cabba kuu durin kaaga kaco degmada waa laga raraa haddaad sii degarsatana adiyo doqonnimada qofkii waa hore ku dagay day ay furihii ku yidhi digniin baa laga qabaa haddaad isku daawatana adiyo doqonnimada ma jeedo Cabdiraxmaan Cirro inuu madaxweyne dalka ka noqdo waa ragaan guuna jirin wuu ka noqon waa la dooran wallaahi inaan loo kala tegay iyo toroy aabahay gobladii ilaa esle mudaan ka maanta dhacdhacsanaysaan waa kala haydeen dalku yaanu xoroobin intu siiraaya waxaan xusuustaa berigii madaxweynaha imikay uu joogay printa booramaan u diraya wuxuu yidhi ha layga dhigo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland markaasaan kun oo isaaq laambay noqonaysaa waa sidii markaas yidhi ma jirto halgeysan ka bilaabaya shaanida haddaan layga dhigin madaxweyne ku-xigeenka siilaayo waa naga tag baanu seelciwo ogyahay waanu diidnay waxaanu ku nidhi kaa yeeli mayno waxa doonti samee ninka caaqis soo kama jeelbeelo war beenta ka jeelbeela intaasa ummadda been u sheegaysay war wallaahi inaanay suxunayn dadku wuu koray xamar la isku xuqayaana ma jirto cid lagu uhinayaa ma jirto waa Soomaaliland kursigana aynu isku haysanna xamar iskuma haysanno ninkii wax islahayo ubadka keen oo meel kale ha ka soo wareegin muuse waxaan ku leenahay guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxaba xaaraan baad ku fuushay rag baa lagaaga hiiliyey xeerkii xisbiga lagu jabiyey lacag dadku ololaynaysaa waa lacag xaaraana waa dakadii berbera waa dv weel waa saldhigii inaad roodigo labaaba isku darsaday aakhiraad dadka boqo beenta iska daa nashaad farxaan cali star tv hargeysa